markii ka murgi lahaa. Annagana waxaan ku dhex baabacnay laba qolo, laba qolo dhexdood, laba dibiyo hardamaya ayaan dhexdooda ku baabacnay. Qolo kuraasi ka luntay oo waalan majaaniin ah. Ha, kuraas baa waa shay miyir kale ma leh. Ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane miyir kale ma leh. Majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo. Dan qabiilla kama shaqeeyaan, dan gobolla kama shaqeeyaan, dan wadanna kama shaqeeyaan, laakiin waa danayste. Kursigaasay ka gashay maalinku helana waa xasilayaa, maalinku waayana waa dagaalamaya. Goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya? Goormuuse noqday mid masaalix ummadeed xambaarsa? Fi'ada labaad iyo kooxda labaadi waxa weeye waa niman ganacsata ah oo ummaddani u afduuban tahay, oo haddii nadaamba ummadda u soo noqdo rumaysan jaalisyo fara badan oy haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiray nuugayaan inay ka baabaayaan. Sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan. Inuu wax soo noqdo ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan, waxoogaa dhaqaalana wa haysteen oo xaaraan ku soo gashay. Warma labadaas qolaan u afduubnaanayna? Ayna almasaalix? Markaasaa waxa weeye maalinba meel, maalinba qaab, maalinba weji, maalinba si. Annagana waxaan ka dhammaan laanahay meeshan inaan un taxliilinno oo koox la safanno oo nu qolo la safanno oo qolo u dabacno. Waryaa lumaya, dalkii baa lumaya, ummaddii baa lumays, oo masaalixdii baa lumays, oo culays ka saaran fiiri, oo meesha la yaalla fiiri. Ma waxaa kuu quman inaad maanta mid safiih ah intaad garab istaagta aad afkaartiisa taxliiliso? Calashaani reer baa kaala dhexeeya, calashaani kooxnimaa kaala dhexaysa, calashaani deegaan baa kaala dhexeeya. War maxay taraysaa? Soddon sano ku dhowaad baa waxaa ku soo jirteen hadday meel idin gaarsiinayso. In sheekadii cusub maalinba dhinac laloo dhigo oo cuquusha yani waxa weeye la rogrogo oo nala wareeriyo iyadoo masaa'ibtaas oo dhan ummadda haysato, annagana aanu fadhi ku dirirka ka taxliilino oy meel walba gasho oo culimadii aysaan noqdaan oo dalabatul cilmigiisaan noqdaan oo khaasadii ummadu xataa ka fayoobaan weydo, waa wax aad looga naxowa. ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ummaddan caafiyo oo caafimaad u soo dejiyo oo quluubteeda isu keeno oo ilaahay qabyaaladda ka saaro oo rabbi inta mataamicda iyo danaha khaas kale ilaahay inuu ka qabto oo allah tabaaraka wa tacaala inta lunsan inuu ilaahay soo hanuuniyo ka ilaahay uusan hanuun ugu talagelin ilaahay si deg dega inuu halaago. ilaahay midkuusan ugu talagelin hanuun oo ummaddan dhibkeeda ka shaqaynaya kuna danaysanaya, ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si deg dega usoo qabto.